ساقب ورقبتان سحر برر كان معها سحر برر جدها ودن كان كيني ومد بده ينجييني مسؤولين توسارة دقنا عسجة سومالي لان أي كلن لقاته جديد جوك تدا وقلها وكيلة سومالي لان كلن كوكر دعي قلها وكيلة دا أي لقى جودة هذلي حالا سحر برر كيدل كتاجن وجيركو حقيقة قنا عسجة ورباهين تلا هذلي مركو كلن كدما داي أي كاميرا كعين حالا سحر برر كيدل كمل سرعي قادي وأنا كان يشكو أرين تاسيك هذليا ساقب ورقبتان سحر برر كان معها سحر برر جودها ودن كان كيني ومد دبده ينجييني هدوه ينجييني من رنتي تلابوين كستول وو كنترولي كرول وو حكمان كرد دورد وحكا قبطة وحكا كوكا رنتي لبدا الشيء وقود داراني وقوة ضرورية يشدالك لبدا بوحا مرقية مرخات سكتهين إني دورد هوسو لكتاي تعريف فدي عشورها إقوة ضرورية iyadoo marka horeba wax laga qaaday aad u koobnaa haddana inay hoos u dhigtay 110 markii hore muddo kumeel gaar ah ay ka dhigtay imika laakiin ila sanadka dambeeyay qadisay ka qaad anagoo ruti wasaaradda maaliyadda ugu mahadnaqayna iyo madaxweynaha go'aanka harto qaatay shidaalka arinta shidaalka saaka war qabtaan xasaradaha dunida ka jira iyo logisticska iyo transportationka iyo waxa saruntii influence saameyn toos ah ku lahaa taana runtii dawladdu hore waxay u soo saartay wareegta ah in aan dalka la keenin karin shidaal standardkiisu sulfur tiisu ay ka yartahay ka badan tahay 500 bpm markii ay adkaatay abaartu madaxweynuhu dhaaragtii fuu soo saaray u leeyahay hal la ganaaxo hana la keeno shidaalka wixii ka badan ganaaxa la saaro markay duruufta si adkaatay runtii madaxweynuhu iyo dawladda iyo gudiga dhaqaaluhu waxay garowsadeen in ganaaxina laga daayo oo runtii shidaalka hay sulfurka inkastoo loo xadigi loo sameeyay haddana maadaama duruufta ay adag tahay la keen karo waxa soo dhini waxay tilmaamay tusaale inuu yihiin xadiga iyo xakamaynta runtii waxa iyaduna aan la dafiri karin shilinkeen halku taagan yahay runtii shilinku siyaasad buu ku taagan yahay qiimaha shilinkeen u leeyahay siyaasad dawladeed iyo mid xukuumadeed buu ku fadhiyaa intaas oo runtii waa talaabo inuu wax qaaday